ummaddan waa loo shaqeeyey si wanaagsan oo daacadaha loogu shaqeeyey xukuuma iyo baarlamaan ah carab dheerayaalka ama dadka sida xum u hadlana beri baan ka nahay ayaguna wax ma yeelay karaan shaqada socota oo wanaagga oo ummadan taariikh u noqotay laakiin sumcadooda iyaysan isaga cayaarin waxaan rabnaa caawa inaan ummada somaliyan u sheegno ummada tan marba taariikh bay soo maraysay masaarada hadda ay ku socoto ama taariikhda hadda ay ku socoto waxaa horseed u eh xukuumada madaxweyne xasan sheikh iyo raiisul wasaare xamsa ay madax u yihiin waa arin la mahadiyey in ummada loo shaqeeyo si cadaaladana loogu shaqeeyo loguna kala saaro sida ay xuquuqda ay u kala muteen oo sharciga iyo diinta islaamka waafaqsan sida imtixaanaadka loo sameeyey hay-adaha munaafasada u samaynaya arinta xajka inay adeega xajka ay fuliyaan marka waxaa kale oo meesha ku jirta oon jiri jirin baarlamaanku waxau mar kasta lahay u qaybsanayaal arimaha diinta waxaynalasoo xidrhiiri jireen saacado dambo laakiin sanadka kan waxay nala bilaabeen hawshii aan bilownay iyagoo khadwa khadwa tallaab tallaab ula socda caawa oo arintii lasoo gunaanadana ay goobjoo ka yihiin oo ay joogaan taas waxay tusaysaa wada shaqaynta marka xag xukuumadeed xag baarlamaan xag wasaaradeed la wada shaqaynayo iyayna tusaysaa guddigan waxaa la magacaabay lixda bishan aynu ku jirno wuxuu shaqada si toosa u bilaabay toddobada bisha wixii ka dambeeyey shaqada markii habraaceed uu dhammaystiray wuxuu shaqo toosa ka bilaabay xarunta hadda aanu idinkala hadlayno aanu warka ka baahinayno ilaa todobadii ilaa hadda oo bisha sodon ay tahay halkan ayaanu ku sugnayn aydan guryo la aadin dano gaara la aadin sidii loo najixin lahaa mashruucan umudeed mashruuc ummadeed ah sidii tartansiinta shirikadaha soomaaliyeed sidii ay maarata loo tartansiin lahaa si hufan oo nidaamsan ayuu ku mashhuulsanaa koo ii tobankii xoogaa oo ay tahay maalin khamiis ah bisha saddexaadna soddon ay tahay bisha ramadaanna sagaal ay tahay wuxuu soo gebagabeeyey shaqadii dheereyd lixdii laga toddobadii laga soo bilaabay ilaa hadda si isdabajoog ahoo saacadna laga nasan laga hooyaan laga harsan usoo waday ilaahay baa ku mahasanna karsiiyey hadda waxaan u taagannahay ayadoo guddigay dhan yihiin wasiirkii wasaaraddan goobjoog uu ka yahay guddiga ooqaafta arimaha diintana iyo cadaalada xeer federaal baarlamaanna qoobjoog ay ka yihiin ilaahay baa mahasan guushaas maaratay noo maaratay na makaniyey ilaahay fadligiisay ku dhacday awood aan leenahay iyo karti aan leenahay aqoon aan leenahay xoog aan leenahay kuma keenin ilaahay fadligiisa lagu gaaray taas intaasoo guul ah ilaahay baa mahadsan subxaanah wa tacaalaa caawa waxaan u shaacinaynaa natiijadii kama dambaystaa sharikadihii tartamay intii guulaysatay magacyadooda iyo wixii maaratay ijraa-aad aho ka dambeeyo la mari doono بيان كجودة كا كالسعر ده شركة ده أوسو ترتمي فلنت أذيع حد كصومالي سنة ككون أفر بقول فرتني تاني أفر لبكون لبعض تاني سدح وزير كوزارة ده أوقفت يا رماه دين تجمهورية فدار كصومالي مدان الشيخ مختار روب وعلي أيام مجاعي جودة ترتمي كأذيع حد تاريخ ومرك هيد لحدي بشي سدحات إنه كوجر نماج لبكون سدح لبعض تن كدي بوضع شيء ما ده حد قرن كيقيبه كا كالدوين إبل شدة intaas kadib dadaalo iyo tartan dah furan oo uu guddigu qabtay waxa uu soo saaray war-saxaafadeedka caawa oo ay taariikhdu tahay sagaalka ramadaan kuna beegan soonka maaj uguddiga waxaa usoo gabagaboobay gudashada howsha kala saarista shirkadaha xamladaha iyo wakaaladaha usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadka guddigu muddadii uu shaqadiisa ku gudajiray isaga <music> oo dareemaya mas-uuliyadda uu ummadda u hayo iyo muhiimada arrimaha xajku u leeyihiin ummada soomaaliyeed waxa uu qaaday hubin dheeraad ah iyo wada shaqeyn uu la yeeshay laamaha dowladda ee kala duwan gaar ahaan kuwa xihiirka la <Lustgia> leh warqadaha dokumeentiska iyo araajida tartamayaashu usoo gudbiyeen guddiga arinkaas oo sababay inay guddigu wakti aada u dheer oo maalin iyo habeenba leh ay shaqeeyaan taasoo ay ka dhasheen guulo ay midhaheeda u aayi doonaan ummadda soomaaliyeed guddigu wuxuu soo saaray bayaankan iyo go-aamadan soo socda o wasaarada awqaafta iyo arrimaha diinta iyada oo gudaneysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah matalaysana xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxay magacowday guddiga tartanka shirkadaha xamladaha fulinta adeega xajka jamhuuriyada federaalk somalia labo guddiga tartanka fulinta adeega xajka taariikhdu marka aheyd lixii tobankii shacbaan kun afar boqoafartanio afar kuna beegneyd sideedii maaj laba kun saddexio labaatan waxa ay ku dhawaaqeen bilowga tartanka adeega xajka iyo shuruudaha laga rabo tartamayaasha iyadoo markii u horeysay loo adeegsaday soo gudbinta araajida habka online-ka ah saddex guddiga waguddiga waxaa usoo gudbistay inay ka qeyb galaan tartanka fulinta adeega xajka kun afar boqo afartan io afar tira dhan sadex boqol konton iyo lix shirkadood afar guddigu wuxuu ku shaqeeyay habraac uu ugu talo galay tartanka wareegyadiisa kala duwan wuxuuna sidoo kale mid mid u dul istaagay una baaray dhammaan galalkii iyo waraaqihii dukumentiskii kala duwanaa ee tartamayaashu soo gudbiyeen shan shirkadaha haray waxay isugu jiraan shirkado xamlado shuruudihii laga rabay aan soo buuxin oo ay ka kala dhimanaadeen iyo shirkado iyo xamlado soo gudbiyey xog iyo waraaqo iyo dokumentis aan sax ahayn iyo sidoo kale shirkado ku haray imtixaankii waraysigii tooska ahaa interview lix tirada shirkadaha xamladaha kusoo baxay wareeggii u dambeeyey ee fulinta adeega xajka sanadkan kunfaraafa tiradoodu waa todobaatan iyo shan shirkadood ee soomaaliyeed oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwa horay uga soo shaqeeyay adeega xajka t qarashka lagu xajin doono sanadkan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sameyn doonta daraasad deg deg ah iyada ayaana wareegto kusoo saari doonta qiimaha sanadkan lagu xajin doono ilaahay idankii ieed guddigu shirkadaha guuleystay wuxuu u kala qeybiyay darajooyin kale ah darajada koowaad oo ah a darajada labaad b iyo darajada sadexaad oo ah c shirkadaha ku guuleystay fulinta adeega xajka ee sanadka k liiska magacyada shirkadaha waxaa laga heli karaa beejka rasmiga ah ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo warbaahinta qaranka ugu dambeyn waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha guuleystay inay la xiriiraan wasaarada awqaafta iyo arrimaha diinta si loo dhammaystiro diiwaangelintooda sidoo kalena ay u saxiixaan heshiiska shaqo ee fulinta adeega xajka ee sanadkan wabilahi towfiiq